Produced by Ask a Films. حديدة تيركورة مادورين وحقون سنة دقصو مقدر بين دقا كان نحرانا كمسيد دوكينو داريال دبيو الله داريال دبيو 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 دادال مادورين حدينا ندوي اسكو دا عدا هاي Mabaynan degnin dhuhur iyo habeen Dareenada cishqiga iskumay duxeen Qalbiya isdugsaday iskumay degeen Ubax dayrti baxay iskumay direen Haddaynan dhuhur isku daacadahay Mabaynan degnin dhuhur iyo habeen Dareenada cishqiga iskumay duxeen Qalbiya isdugsaday iskumay degeen Ubax dayrti baxay iskumay direen Dawoy sidan uliya dirkeedu nahay Waynu dadkuna kabarta durus Wa inu dakuna kabarta durus Produced by Ask a Films Dawaysidan Uliya dirkeedu nahay Wa inu dakuna kabarta durus Wa inu dakuna kabarta durus Haddaynan duu isku daacadahay
maqaynan dagneen duhur iyo habeen dareenada cishqigu iskumay duxeen ixtiraam dadnimo daacad uma hurre daymada kalgaca daymada kalgaca kuma doogsane dawaysidaan uliyo diirkeedu nahay waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna ka bartaa duruus dawaysidaan uliyo diirkeedu nahay waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna waa inuu dadkuna waa inuu dadkuna ka bartaa duruus dawaysidaan uliyo diirkeedu nahay waa inuu dadkuna ka bartaa duruus waa inuu dadkuna waa inuu dadkuna ka bartaa duruus